halkani waa garoonka awlaha guud ee magaalada Burco waxa si weyn loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo sidoo kale kadib soo dhaweyntaasi waxa loo soo gudbiyay garoonka awlaha guud oo halka uu kala hadlay kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye oo isugu soo baxay halkaasii siday u muujiyeen dareenkooda waxaan ogoreeyay halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer saabka gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku warbixiyay safarkoodan iyo sidoo kale nala hadlay taageerayaasha kala duwan halkaasii isugu soo baxay ayaynu soo dhaweynaynaa iyo wakhti ballaaran oo hoggaaminayo Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar taageerayaasha xisbiga kulmiye aad iyo aad u mahadsantihiin aad baan idinku mahadnaqaynaa inta badan oo bacadka u taagnaydeen inaad soo dhaweysaan wasiirkiina arrimaha gudaha inaad soo dhaweysaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo waftiga ballaaran oo hoggaaminayo waxaan ku soo wareejinayaa si sharaf leh baa u soo baxdeen waana ka xunahay madaxda ku raateen dee kulley nin waliba waa ogyahay ciddii wax u ahaya ciddan waxba u ahayn xisbiga kulmiye waa soo dhaweynaynaa waa taageerinaa mar labaad نوا وعلنا إن شاء الله بالم الله كريم. ساك وحنا نكرر تاجنا يسود وين تشهيد كنول مشاهد كوين مدن محمد كاهن أحمد مدن قدوم يحوي يبرع واسمه تسي برع وحوي يوكود يا رجودي سود وين تروح عند قدو تاتي أبي دوجو بالله نت جوال كذا عضا واي وحي من جوال كن كلها نك قسم ترى عاد بروح فرح سنة. شعورتها لما قياس كرو مقالة دي برع وحلا ما أنت ويا هذا شيء ويا كعلى دعيدة سعت وحلا نسود وو dadkaagii iyo dadkaagii ku jecel ku soo dhawow madaxweyne musabbiixna waxa la yeeshay shan dabo kale ayaanu kugu celinaynaa madaxweyne ooyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu idinka mahadnaqaynaa ilaa saaka ilaa maimakay 12kii tahay bacadka u taagnaydeen soo dhawaynta madaxda xisbiga kulmiye ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed hadbaad kiciya wixii hore way iska ilaawaysaan ee calama halkan laga lulayay haddii aan la yidhaah waxaynu u diyaar garoobaynaa tartankii doorashada iyo kaambishii kaambaynka ayaynu u diyaar garoobaynaa gobolku waa Togdheer magaaladu waa magaalo madaxdii Togdheer ee Burco ninka halkan maraya waa maxamed kaahin axmed waa gudoomiyihii xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye xisbi qadiim buu ahaa xisbi buu ahaa Togdheer leedahay xisbi buu ahaa in badan lagu faa'iiday maantana gacanta maxamed kaahin axmed buu ku jiraa ka iska soo dhaweeya xisbiyada kale laakiin arrinteennu waa meel waa kulmiye dadka waa la soo dhaweeyaa niyad-jabinina niyad-jabin mayno odhan mayno durba waa idinka helaynaa ayaamaha ugu dambeeya ayaynu ka helaynaa laakiin inta hore odhan iska soo dhawaadeen yaani niyad-jabin marka waxaa u diyaar garoobaysaan wakhti bacdaa taagan tihiin inaynu olani gallo inay siyaarisaan in riyo iyo nifaaqba laga baxo marka ugu horreysa waxaynu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ayadoo xilligan kulul la joogo waxaan ku dhaadaayayeen soo dhawaynta aad iyo aad dadku wanaagsan ee sharafta leh ee xisbinimada leh ee gobolnimada leh ee nalagu soo dhaweynay waanu idinku mahadnaqaynaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa intaan soo habsaannay safarka Burco ilaa iyo Hargeysa waa 300 kiiloomitir intaa waxaa degan oo majority ah oo ugu fara badan dadka xisbiga kulmiye ka tirsan dee kuwaasaanu iyagana isla soo taagaynoo soo salaamaynay marka ugu horreysa sidii wasiir Siciid Sulub sheegay doorashada waynu u diyaar garoobaynaa xilligeedii baa la galay haddaynu innaka xisbiga kulmiye nacay saddex arrimood baa innaka laf dhabar inoo ah siyaasaddii xisbiga kulmiye ku aasaasmay ay ka mid tahay aasaasii xisbigan kulmiye aasaasay ee axmed siilaayo oo hoggaamiyihii isna muddadii ugu dheeraydna ahaa khabiir siyaasi ahaa iyo raggii balla aasaasay
او دد فرابدان او خبيري اي كمي لهايين هدينو بهدا وين اي كل ميان هاي او قرن كان عساس كيسي يبدي بو اسديسي يا هلقن كيسي هرمود كا هاي دي نبت جليديسي نبت جليد وين نقول علينا هنا والله كانت كوان ليبسنا يا وداني ما يبسنا يا ما لا كل مية كوب دنيا لقي يبسنا يا وان لقوب يا عدتنا الله على يبين عيال لبربرني وإلى عشان سان حسبك كل مية دارين كي سيد ابن مدي سيد سياسة دي سماها إن مواد سومال لنا لبربرية حقي سو انت كار كيس اللي جايب سند بدنا نلقبه اختيار بقول له ينو ان الدورة وايو اختيار بقول له ينو متكل الدورته كار كان والله يلا لنا يا حد اي مكدد فربدان با احد حدان نوح محمد عبدي تلفش قعدك بريق افريقيا برو